بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم كلنتو ناكسن داوض يالكو سو دوادا ورك تلفيشن كا قران كا سو مالي لانو هادا هانو كلاتك داوطان شاشة دا تلفيشن كا قران كا وركنا واحد اللي سعود سيني يانيقو يا محمد فوسي محمد قد بادا ورك يقو قدور كرولانا واحد كميدا مدحوينة جمهورية الصومال الآن مدني أحمد محمد محمود سيلاني أي حفيز كيس كوكا بلي سفير هذا صدح ودن أو كم ذا قوة الصومال الآن كتاجر عرما هرمرين تدلك أي مدح كلا أو كسعتا ودن كإنجليز كا وفت بلاد أو كسعود ودن مذا قارن ورين الصومال الذين عهرمر كتاجر أي مسؤولين كلا أي كرمير كسوم مري مشروع بيا بلارين ترجيس أي هاي دودوين كا وزير وزارة الدولس يهود الصومال الآن يجديد كعركا اسمان عبد الله سحرديد عداني ايا توبرو فرشا قاله كميدا واحدة امان كا ايربود كعالمي كا عيقال انترناشنال ايربود اي مقالة ده هرقيسا داوذي الكواس واقود بضا وركيق او قدور كرونا حدا نكسو دوادا وركيق يوفا فاسان مدحوينها جمهورية الصومالي لان مدني أحمد محمد محمود سيلانيو أي قصرك مدحتوية الصومالي لان كقابل سفير هذا صدح ودنوه ودمد الصومالي لان كتاقر لنعا هرماركا يسيدو كلاي مسؤولين كسعوتها ودن كاسي بريتان ورياهي أحمد سكي داير حسن أي فافاهين صور كاسي نوسو دياريي شركه مدحونه جمهوريه الصوماليلاند مدنه احمد محمد محمود سيلاني او قصرغه مدحتويده الصوماليلاند او كلا قاتاي سفيرها دلالكا نوروي هولند دنمارك اي مدحه هيئه دولته انجليزكا او قابلسن اريمه هورمارك افريكا اي مغعيده لو سو غابيون ديفيد اي مسؤولين كلا دوان او كسوداي هيئه هورمارك اي صوماليلاند كاعويا اريمها سيم اي مدده او سوداي شركاسي وها لاغا ودا هادلي كالموين كدقاله اي سفيرها دلالكاني اي سي Soomaaliland iyo sidii ay u xoojin lahaayeen taageerada dhaqaalaha ku baxaya arimaha doorashooyinka sida diwaan gelinta codbixiyeyaasha abaaraha dalka ka taagan waxa sidoo kale lagu lafaguray xoojinta adeegyada aasaaska ah ee bulshada sida biyaha wadooyinka iyo horumarinta dhalinyarada Soomaaliland iyo arimo kale oo muhiim ah oo muddadii uu shirkaasi socday lagu soo qaaday wasiirka wasaaradda arimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo halkaas hadlay ayaa tilmaamay ujeedada waqtigan ay u yimaadeen Soomaaliland iyo kulanka ay la qaateen madaxweyne Axmed Maxamed Siilanyo ujeedada ugu weyn ee yimaadeen waxay ahayd inay soo indheeyaan mashruucyada laga maalgeliyo sanduuqa horumarka Soomaaliland oo iyagu runtii ay deeq la bixiyaan waxay soo mareen mashruuc biyaha iyo mashruuc wadooyinka waxa jira runtii aad iyo aad ay ku farxsanayeen horumarkii mashruucyada laga sameeyay maantana waxa la kulmeen wasiirada kala duwan iyo madaxweynaha way ka wada hadleen arrimo la xiriira horumarka sanduuqa abaaraha doorashooyinka iyo waxyaabo runtii kala fara badan oo labadeenu baynu danaynayna safiirka dawladda holan u fadhida dalka kenya magaalada madaxdiisa nairobi oo ku hadlaysay magaca waftigaasi ayaa waxa ay ka warantay ujeedada ay u yimaadeen soomaaliland waxaana ku sheegtay in ay tahay sidii ay u kormeeri lahaayeen guud ahaanba mashruuca kala duwan yesterday visited some of the projects funded by the somaliland development fund we've seen road construction we've seen construction of water pipelines and we of course very much hope that these projects will well run electoral process resulting in free and fair elections Mrs. Smith waxa ay sheegtay in ujeedada ay u yimaadeen Soomaaliland ay tahay sidii ay u kormeeri lahaayeen guud ahaanba mashruucaasi horumarneed ee ay Soomaaliland ka taageeraan iyo halka ay marayaan waxaanay istul taagtay habka uu u socdo u diyaar garowga doorashooyinka Soomaaliland la filayo in ay dalka ka qabsoomaan horanta sanadka 2017 ka sidoo waxa ay dul istaagtay arimaha diwaan gelinta bixiyashan waxaan rajayn fiican ay ka muujisay in dalka ay ka qabsoonto doorashooyin xor ah oo loo wada siman yahay become a very well run electoral process resulting in free and fair elections it was very clear yesterday that voter registration has gone off to a good start
waxaanu ka mid yahay kulankan uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliland safiiradan iyo weliba madaxa hay-adda DFID u qaabilsan dalka Ingiriiska kulamadii lagu xoojinayay mashaariicaha horumarneed ee waddamadani ay ka geystaan Soomaaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdulaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Soomaaliland, qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa. Wafdi ballaadhan oo ka socday waddamada Soomaaliland ka taageera dhinaca horumarka iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa kormeer shaqo ku soo maray biyo ballaarinta Hargeysa iyo hay-adda waddooyinka Soomaaliland dhismayaasha waddooyinka ay waddo. Warkaasi wariyahayga Saacadaale ayaa noo haya. ka kooban safiirada waddamada Denmark, Norway iyo Holland iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socota hay-adda DFID ee dalka boqortooyada Ingiriiska ayaa markii ay soo gaareen magaalada Hargeysa waxay kulan kula yeesheen xarunta wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta Soomaaliland, xubno ka mid a wasiirada xukuumadda, mas-uuliyiin ka tirsan midowga Yurub iyo sanduuqa horumarinta Soomaaliland. Waxaana halkaasi warbixino ku saabsan qorshayaasha horumarinta qaranka iyo sidii ay waddamada qaranbixiyaashu u sii wadi lahaayeen taageerada ay siiyaan Soomaaliland isku weydaarsadeen mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliland. Kulankan kadib wafdigu waxay soo kormeereen mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, gaar ahaana goobaha ay ka socoto shaqada dhigidda beebka. Ugu horreyna waxaa sharaxada dhinaca farsamada ka siiyey wafdiga khubaro ka socota shirkadda Fijna maareeya wakaalada biyaha Hargeysa mudane Ibrahim Siyaad Yunis ayaa isaguna xog waran la xidhiidha mashruucan heerarka uu soo maray iyo halka uu waqti xaadir ka marayo ku siiyey wafdiga safiirada goobta shaqadu ay ka socoto, isagoo xusay in dadaalkii muddada dheer la soo waday ee si magaalada Hargeysa ay biyo ku filan loogu soo saaro uu hadda guul ku dhow yahay. Mashruucana ay fulinayso hay-adda UN Habitat si wada jirana ay u maalgelinayaan midowga Yurub iyo sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee SDF. Intaa kadib wafdigu waxa uu booqday mashruuca dibudhiska iyo dayactirka waddada, kaas oo laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee SDF. Waxaana ugu horreyn halkaasi wafdiga warbixin ku siiyey halka uu mashruucu marayo maareeyaha wakaaladda horumarinta Soomaaliland mudane Xasan Cali Cismaan iyo madaxa mashruuca Yaasin Cali Aadan. waxaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dalka Soomaaliland mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. waxaanu sheegay wasiirku, waxaanu dhammaanteen aad iyo aad iyo aad uga mahadcelinaynaa anigoo ku hadlaya wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta iyo waddooyinka. dowladahan ina caawiyey, safiiradan ina soo booqday, siday u arkaan wixii ay inagu caawiyeen, inagu maalgeliyeen, innaguna waxaynu ka soo baxnay shaqadii si fiican baynu shilin walba meeshii loogu talagalay u gelin. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka mudane Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe ayaa isaguna madasha ka sheegay safiiradan iyo qoladii DFID oo ka socotay Ingiriiska iyo safiiradan oo Denmark, Norway iyo Netherlands oo ad dadka SDF-ka fangareeya, mashruuca SDF-ka inoo fangareeya, markaas si ay u arkaan wixii ay ku baxday lacagtii ayna siiyeen. Runtii aad iyo aad bay raalli uga noqdeen, raallina ay uga yihiin sida aynu u maalgelinay, aynu hantidooda ayna ku caawiyeen, dhaqaalahay nagu caawiyeen, aynu uga faa'iidaysanayn waddooyinka iyo biyaha ugu samaysan. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay ambassador Mette Nathsen. safiirku waxayna ammaantay mas-uuliyiinta waxqabadka muuqda halkan ka qabtay. Wasiirka wasaaradda dowlista iyo hawada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa tababar u furay qaar ka mid ah waaxda amniga ee garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, sida faahfaahinta warkaasi uu noogu soo diyaariyey Xasan Maxamed Muuse. tababarkan loo furay qaar ka mid a shaqaalaha airbotka caalamiga Cigaal International Airbot, gaar ahaana qaybta securityga amase ammaanka, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirka Soomaaliland. tababarkan ayaa ah tababar soconaya muddo 2 toddobaad ah, waxaana lagu baran doonaa muddada uu socdo amniga madaarada dalka. ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay Nawaal Saleybaan Axmed Hagoog, madaxa tababarada SRM, waxaana ay faahfaahin ka bixisay tababarkan iyo sidoo kale waxyaabaha lagu baran doono. geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid ayaa u soo jeediyay shaqaalaha uu tababarka u furmay inay waqtiga ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay ilaaliyaan waqtiga muddada uu socdo, halka uu sidoo kalena uu sheegay in la mamnuucay dareeraha ay sitaan rakaabka ku dhoofaya airbotka caalamiga Cigaal International Airport si loo sugo ammaanka. dadka rakaabka ee madaarka ka dhoofa hadday yihiin reer Soomaaliland, hadday yihiin dadka geeska Afrika degan,
haday yihiin dadka caalamka inooga imanaya dhammaantood waxaanu la socodsiinaynaa in baadhistii madaarka madaarada Soomaaliland oo dhan sare loo qaaday, in checkpointskii la badiyey, in qofka rakaabka aanu ku dhibaato aanu dhib u dareemin haddii baadhitaanadu intuu hore ay ka bataan, waayo xaaladda amniga ayaa qasbaysa in la ilaaliyo diyaaradda iyo rakaabkeeda. Annaga ta mas-uuliyaddu naga saaran tahay waa taa. Kabihi waa la iska saarayaa, hadday madax tahay iyo hadduu qof kastoo diyaaradda raacaya suunqaa laga saarayaa in aan la isdhibsan, waayo waxaan waa badbaadadeena dhammaanteed. Arrimihii ugu dambeeyey markii ay dhaceen Muqdisho diyaaraddii daala ay ka dhaceen, waxaan soo kordhinay dhammaan liquidka wixii dareera ah in laga mamnuucay inay diyaaradaha raacaan, ama gacanta ku qaado lagu qaadan jiray ama shandidaha la saari jiray. Liquidka haddaan aanu fasilo waa biyaha, waa sharaabka, waxa weeye waa subaga, waxa weeyaan muqmada, waxa weeye wax alla wixii dareera ah ee liquida waxaa ka mamnuucaa inay ka baxaan garoomada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dadka iyo shirkadahaba waan u sheegaynaa inaanay ku soo lagoyin, waayo uma diidani awal buu kii qaadan jiray. Arrin badbaado ayaa gashay markaa wixii liquid inaa garoon kale la iman. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland mudane Cismaan Cabdillaahi Saxardiid Cabdaani ayaa sheegay inuu tababarkan ku soo beegmay xilli habboon, waxaanu dardaaran u soo jeediyay xubnaha uu furmay, isagoo oo sheegay in duulista ay ku baranayaan ay ku dabaqaan hawsha ay qaranka u hayaan. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland waxa uu ka hadlay hadaladii dhowaanta ka soo yeeray dowladda taagta daran ee Soomaaliya ee ku saabsan isku socodka labada dal ee Soomaaliland iyo Soomaaliya oo uu si faahfaahsan u sharaxay. Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland u sheegayaa iyo dowladda Soomaaliya iyo caalamka adduunka oo dhanba in wax alla waxay doontaba haba yaraatee oo fulina oo ay dowladda Soomaaliya diyaaradda Soomaaliland kaga joojin kartaa aana jirin, waayo dowladda Soomaaliland 2020 sanadood waa xor, waa dowlad madax bannaan, dadkeeda ayaa madax bannaanida maxaan ku dhahday ku codeeyey, hadday dhulkeeda tahay iyo hadday baddeeda tahay iyo hadday hawadeeda tahay midnaba iyagaa xaq u leh, iyagaa ka taliya, cid kale oo ay u daba fadhiisanayaan ama ay ka amar qaadanayaan ama ay dheg kale qusiinayaan marnaba ma jirto. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawli Cabdikaayin, wararka telefishinka qaranka Soomaaliland, xarunta Airportka caalamiga Cigaal International Airport. Shir wadajir oo yeesheen gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa xisbiga kulmiye Muuse Bixi Cabdi iyo odayaasha iyo caaqilada gobolka Gabeele ayaa warbixin ku saabsan waxa noo soo diray wariyahayga gobolkaasi Aala nooga soo warama Nimcaan Deeg Ibrahim. Kani ay wada yeesheen gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Bixi Cabdi, ku xigeenkiisa Maxamed Kaayin Axmed, uqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabeele iyo maamulka gobolka Gabeele. Markii uu soo dhamaaday waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka Gabeele Mustafa Cabdi Shiine iyo maayarka magaalada Gabeele Aamiin Cumar Cabdi oo ka hadlay ujeedada kulankani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaanu joognaa gurigii martida caasimadda gobolka Gabeele, waxaan ka soo dareernay kulan gudoomiyuhu la lahaa uqaasha iyo waxgaradka gobolka oo runtii ku soo dhammaaday guul iyo safgarad. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan madaxda dhaqanka ee gobolka oo kulankan ka soo qayb galay, aad iyo aadna ugu dadaalay inuu ay wada joogaan isla markaana waqti soo siiyey. Aad baan ugu mahadcelinayaa runtii. Wax badan oo la isyidhi runtii horaa looga hadlay, wuxuun baan leeyahay Ilaahay ha inoo fudaydiyo hawsha iyo dadaalka aynu ku jirno. Dardaaranka ay odayaashu siiyeen musharaxa madaxweynaha ee xisbiga kulmiyana Ilaahay isna ha ku asto. Runtii dardaaran qiimo leh oy ku dardaarayeen inuu cadaaladda iyo waxa weeye sinaanta ummadda Soomaaliland khaasatan gobollada kale oo waxa weeye ay siiyeen u kulmay wafdi oo gaamiley gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Bixi Cabdi oo ah murashaxa madaxweynaha ee xisbiga kulmiye oo la socda gudoomiye xigeenka xisbiga iyo wasiiro dhowr ah iyo kaadiriyiin iyo xildhibaano dalayaasha ka tirsan qaranka. Maanta socodka halku yimaada watan hore idinku sheegay waxa weeye martiqaad gobolka iyo degmada ay u fidiyeen mas-uuliyiinta uu gaaminayo murashaxu, kadibna caasimadii iyo wadahadalkii maamulka ay la yeeshay kadibna
waxay galinkii dambe la kulmeen salaadiintii uqaashii waayeelkii iyo waxgaradkii kale oo dhan gobolkani dhammaantii ka soo jeeday ayay la kulmeen. Waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada, sidii looga wada shaqayn lahaa abaaraha. Odayaashan maaragtay iminka hadalka usoo maaratay ku wareejin doonaa. Sidoo kale uqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley ayaa guddoomiyaha xisbiga kulmiya ugu baaqeen guud ahaanba si sinaana u maamulo dalka Somaliland, isla markaasina ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Waxaana uqaasha hadalladoodii ka mid ahaa cadaalad sidii loogu samayn lahaa gobollada dhammaantood, oo aanay gobolladu gobollo gobol ku xaman diiwaangelinta iyo sidii loo nidaaminayo waqtiga ay gaadho codbixinta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo waqtiga ballaaran ee uu hoggaaminayo. Guddoomiye, waxaan kugu dardaaraynaa ood nagu mataashaa Soomaaliland ood sinto, cadaaladad ku sinto. Madaxweynihii lagu yidhaa, madaxweynihii koowaad ee cadaalad ku sima ayuu noqday in lagu yidhaa, ayaan kugu dardaaraynaa. Waxaan kugu dardaaraynaa oo kale socodka adi ee rag nin weyn iyo nin yarba adiga ayay ku sugayaan adaa madaxweynihii mustaqbalka, insha allahuna waad helaysaa. Feebari maanta waxay dhahdeen waan soo cadayno diiwaangelintii codkii waan soo dhammaynay. Reer Galbeed baa loo jeeda, waxaan ku aadaynaa waa diiwaangelinta iyo dadaalkeeda iyo xoojinteeda si codka xisbiga cidda ugu dadaalaysa ay ugu soo baxdo. Maanta waa maalinteenni, labadii mushraac bay nagaalay, degbari waa lanaga taageeray, yaanay naga dhicin. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihii bay nagaale wanaagsan oo afkaga ku jiro yaa laysku afkartay, arrinkaasna ugu dhammaaday. Waxaan ku hambalyeynaynaa mar labaad booqashada uu ku tegay guddoomiyaha gobolka Awdal ku tegeynaninkaa Soomaaliland waqtigii halganka lagu jiray dheer ee waddanka lagu xoreeyey ilaa intii waddanka la dhisayey ilaa nabadayntii ilaa maanta waa practicalkii lugaynaya wey. Waa qof maaragtay waxa loo sheegaya waa siyaado. Marka anu hadalkaga wax kusoo gabagabeynaya jawi runtii degan oo isafkarad kusoo dhammaaday wey. Diiwaangelinta maanta aynu gelayno gobol ahaan iyo Soomaaliland ahaan intaba waxaa lagu qaybsan doonaa baarlamaanka iyo wax kasta oo maaragtay loo baahan yahayba. Marka nimay ku hadhay hawlahaysaa reer Gabiley waxaa looga baahan yahay iyo Awdal intaba in diiwaangelinta ay guntiga dhisha isaga dhigaan oo lagu tartamo. Gabagabadiina guddoomiyaha xisbiga kulmiya mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag ula hadlay uqaasha gobolka Gabiley, isla markaasina ka ballan qaaday in guud ahaanba uu ku dhaqmi doono in ummadda uu Soomaaliland cadaalad ku maamulo. Guddoomiyaha xisbiga kulmiya Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxa uu taataabtay arrimaha la xiriira diiwaangelinta iyo xaaladda abaareed ee gobolka Gabiley oo uu ku tilmaamay guud ahaanba dhinac kasta xisbi ahaan diyaar u yihiin iyo xukuumad ahaanba inay ka qayb qaataan taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen. Waxaana guddoomiyaha xisbiga kulmiya hadaladiisii ka mid ahaa wuxuuna leeyahay odayaasha iyo waxgaradka salaadiinta iyo uqaasha hadalkaa dardaaranka ah ee ay yidhaahdeen ee fariin waalidnimo ah waan qaatay ila dardaaranka. Haddee waa ila daba joogaysaa, waana ku ilaalinaysaa ila xukuma inuu wada saaran yahay in Soomaaliland cadaalad lagu dhaqo wax loogu qaybiyo wax walba saati haddee gobolada kale u horumaray haddii lagu goysa taasaa inoo ballanaa. Nimcaan Deeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Soomaaliland ayaa gaadhi kala wareegtay hay'adda UNDP, sida warkaasi uu noogu hayo wariyahayga Cabdicasiis Yamani. Munaasabad kooban oo lagu wareejinayay gaadhigan ay hay'adda UNDP ugu deeqday Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Soomaaliland oo ka qabsantay xarunta wasaaraddaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka, kasimaha guud ee wasaaraddaasi, madaxa hay'adda UNDP ee Soomaaliland, iyo saraakiil kale. Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland, oo halkaasi ka hadashay, ayaa ka mahadcelisay gaadhigan loogu deeqay wasaaradda deegaanka Soomaaliland, kaasoo wax ka tari doona bay tiri mashruuca horumarinta reer miyiga ee iska kaashanayaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland iyo hay'adda UNDP. Maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay runtii maanta deeqda nala siinayo, haddii aan la yidhaahdo ee UNDP noo qoondaysay, iyadoo ay tahay mashruuca UNDP aanu kala shaqeyno ee maanta saddexda gobol ka shaqeynaya, ee haddii aan la yidhaahdo faiskiisii labaad bilaabmi doono, kaasoo wax ku oola dhaliyey oo mirihiisii ilaa maanta la taaban karaayo, ayaa waxaan ugu mahadcelinaynaa sida ay isu xilqaameen UNDP inay noo keenaan baabuurkii loogu shaqayn lahaa mashruucaasi. Waxaanan leeyahay
UNDP إلهي ما ركتي خير هسي يو أنت كلام على شقيه با كم تي إس دي أفتح كله إلهي خير هو ده سيء وحن وش يجينا باهدو إنا أنا أهين كل مشروع عايز كده باي من يجينا بحسن تاعي وما أنت أنا كل أبار بدن لقطشرو أبار بحسن لقطشرو أولي بار لنا عقل بيت كا يدنا عبر يعيشش آدو سامي سي وقوي جنا آدو سامي سي هرجي سي أنت إذا دحه أو ينروب كوكو يرانا سامي سي meelaha imka ka jiro waxaan xoog saari doonaa hadii la yiraahdo balse di wixii wax looga qaban lahaa dhulka biidnila iyo horumarinta hormiga Soomaaliland oo sanalka si ka hadlay ayaa mahadcelin kadib waxa uu si faahfaahsan uga warramay mashruuca horumarinta hormiga iyo gobolada ka shaqeeyo sharaf bay noo tahay in maanta baawur aad u qiimo badan ee wasaaradda ku jirsay ee hay'adda UNDP kaas oo wax ka tari doona mashruuca ka socda wasaaradda ee UNDP ee ku saabsan horumarinta reer miyiga ee ka socda saddex gobol mashruucaas oo ka socda saddex gobol gobolka Togdheer gobolka Saaxil iyo gobolka Murad Jeex runtiina ee dhamaaday feeskiisii dambe la sugeeyo si guulana ku dhamaaday ee laga rajaynayo mid badan iyo wax soo saar badan iyo wax qabad badan oo dhulka wax badan ka bedeli doono iyo deegaanka iyo nolosha dadka ku xeeran ba runtii aad baan ugu faraxsanahay waan uga mahadnaynaa Mr. Sargay madaxa hay'adda UNDP ee Soomaaliland oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay mashruucyada hay'adda UNDP ay ka hirgelisay Soomaaliland isagoo sheegay inuu gaariga inay qayb ka yahay mashruuca horumarinta reer miyiga oo ay wasaaradda deegaanka kala shaqeeyaan gaariga hay'adda UNDP ay ku wareejisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland ayaa wax weyn ka tari doona hawlaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland ay ugu jirto sidii deegaanka loo yaalin lahaa isla markaana kor loogu qaadi lahaa horumarinta reer guuraaga وسمتر محمد محمود سمتر يدا عبد العزيز عيدين علمي تلفيش كقرنكا حرمته وزارة الديجان كي يهرب من ترميج الصومال الآن مقرا دارجيس وزيرك وزارة وحبرشة الجمهورية الصومال الآن هو جامن يوفتي بلاران أي وسوي شيء ذي شعب ككون الجبل كاسي أوضل إن يكق القاتان قاد الشدة كارك عود بحياش الديوان جلنتا وفتي هو جامن يو وزيرك وزارة وحبرشة الصومال الآن أو أي وهليان وزيرك حنان ضحولها الجمهورية الصومال الآن يو وزير كوغانكا وزارة دلنيرة إيارة يدل حيزكا أيا بوقا شاولد كو جوغا مقالة بورما وحنا انتي وفتيقا سأي جوغان عاي كل مكال دولا يشان وحقردكا عقاشا سلادينتا إيو دلنيرة كل دوان اي قبل كان عودل وحنا مهمة دو قبلان اي كلاها ليين عاي تاي سيدي ددوينا رير عودل اي ديوان قلنتا عود بحيياشا كار كيدا اقادن لايان اسلامر كاسينا اي اوغو ديار جرو bilaayeen waxana diiwaan gelintu ay ka bilaabmasaa gobolkan awdal 13ka bishani waxana ogoreyntii halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Cabdullaahi Ibraahin Habane waxana uu faafayay ujeedada socdaalkooda oo uu ku tilmaamay inay tahay in dadka lagu wacyigelinayo sida ay u qaadan lahaayeen kaadka codbixinta khamiista dadalay la wasan damba waxa lagu dhawaaqi doonaa in diiwaangelintii kaarka muwaadinka iyo codbixiyuhu ay ka bilaabmi doonto gobolka Awdal gobolada dambe waxay ku lamaan yihiin goboladii hore oo gobolka Awdal waxay ka bilaabmi doontaa 138 goobood ay ka bilaabmi doontaa sabta hadii la yiraa diiwaangelintaasoo ka socon doontaa goobaha todoba maalmood sanaadiiq meelaha qaarkood lagu geyn doono oo mudaafada toban cisha ah si socon doonto ciddii markaa iyadu kolkaa hore gaftay ay ka faa'iidaysan doonto waxaan u nabinaa markaa waxay ahayd iyadoo dadku ay ogsoon yihiin dadweynu waa ka warqabeen haddana inaan la socodsiino wixii xaalaad gaar ah iyo duruuf ah iyo sidii la iska kaashanayo ee arrinkaasi mug leh looga qayb geli lahaa taasoo guud ahaan qaranka waxtar u leh gobolkana waxtar u leh sidoo kale waxa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha jamhuuriyadda Soomaaliland Umar Sheekh Maxamed Umar Yare waxana uu faafayay waxtarka ay leedahay qaadashada kaarka codbixiyayaasha iyadoo muhiimadda aanu nabadgelyo ay tahay in dadka aan ku baraarujino iyadoo awal baa ku baraarujinayaan haddana aanu ku dhiirigelino
in ay isdiiwaangeliyaan. Waxaanu halkan u nimid talo iyo tusaale iyo inaan la tashanno gobolka dadkiisa oo dadka maadaama ay dhibaatooyin abaaran jiraan sidii aan u suurtageli lahayn inaanan qofna ka tegin. Diiwaangelintaas aanan qofna u seegin ee loo diiwaangelin lahaa. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska Soomaaliland Cabdirashiid oo isna halkaas ka hadlayay ayaa carabka ku dhuftay. Waxaa codaynaya dhallinyarada iyo haweenka ayaa u badan u guntada. Waxaa laga hadlayaa waa dantii Soomaaliland guud ahaan tirada Soomaaliland oo dhani waxa ay ku xidhan tahay wixii diiwaangelinta ka soo baxa. Taas ayaa inoo suurtagelin karaysa haddii aynu reer Soomaaliland nahay hayaankii aynu ugu jirnay ictiraafka iyo horumarka guud ahaanba. Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Soomaaliland Maxamed Mixile Boqore ayaa isna dadweynaha ku baraarujiyey. Dee adeen waa dhalaara dhacso ha marmin intaasaan tiro leekahay odhanin tirada badan xildhibaanada la doonayo idinkuna haddaad warbaahinta tii sidaa u tabiya. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samater ayaa iyaguna ballan qaaday inay dadweynaha ku wacyigelin doonaan qaadashada kaarka codbixinta ee gobolkan Cawdal laga bilaabi doono. Waxaan ku dardaarmayaa waxa wasiiradu u socdaa ee xildhibaanadu u socdaa ee cid walba u socota ee oday u socda waxa weye waa in la isdiiwaangeliyo oo sa dadku sameynaya la sameeyo weeyaan aad iyo aad iyo haddaan madax dhaqmeedadii nahay wixii aanu lahayn waanu qaadanay. Guud ahaan waxaa la isla qaatay arrinkaas la isla qaatay dadweynaha gobolka Awdal waxaan u sheegaynaa meel kastoo ay joogaanba sidiina maqlasa in diiwaangelintii loo diyaar garoobo in wixii dhibaatooyina duruufe jiray waan sheegnay waan ka hadalay waana nalala qaatay. Waa Caafi TV-ga qaranka Soomaaliland Boorama. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa xarunta magaalada Hargeysa ee telefishinka qaranka Soomaaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku dhankayga waxaydu ku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.